culimaduna waxay cadeeyeen in badiyaa inay yihiin macnaha wax la ii dhigay ee soomaalidu waxay u yaqaanaan sixirka. Alxamdulillah, maanta waan ka nabad qabaa. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan inta ku xiran YouTube-ka. Walaasheen Istaahil Maxamed Qadiif oo ku magac dheer Bariis Istaahil Caawa Murti noogu ah YouTube-keeda. Ku soo dhow Istaahil. Waan dhowahay mushtaaqdaydii, waan salaamayaadii taageerayaasheeda meel kasta joogtiin. YouTube-ka anaa kugu soo dhoweynaya, adiga ku soo dhoweyn maysid. Waan ku faraxsanahay inaa wareysi ila yeelatid. Ku qorshaysan inaad iga wareysid. Qorshayaashaa iska wixii aan kuu matalay caawa inaa ahay taageerayaashaada baan ka socdaa. Haye. Waa hagaag. Istaahil. Fanka markaa soo gelaysay, ma hobiga u soo gashay? Hobigaad markaa soo gelaysay, ma lacag baad u soo gashay? Mise magac inaad ka samaysay fanka, maxaad u soo gashay? Runtii fanka waxaan u soo galay su'aashaas dhowr jeer baa la weydiiyay, u malaynayaa. Fanka horta sidiisaba hobi unbaa loo soo galaa, maahane lacag idina u malayn maayo inay ka taajirtay. Istaahilay, muddooyin 4 sano ah fankaadii sida horo sidaadi horumatid, maxaa kugu dhacay oo fankii mise ma isdhihi karnaa fanki waa ka yara bahal ka yaraysaay ood ka bixirtaa, maxaa fanki kaa mashquuliyay? Kolay ma ogin aniga adigaba xilli aan fank ka bixi doono mana dhihi karaa hadda xilligaasaan ka baxayaa, laakiin gaabs inuu fankii ku yimiday si wanaagsan baan u dareemayaa. Waxyaalo badan baa sababay, waxna xoogagaal baad u tahay runtii. Bulshada rabta hadda inaad aad macnaha aan u sheegno u faahfaahino. Run ahaantii aniga 4 sano ka hor aan xanuunsaday, xanuunkaasoo u malaynaya weliba markaan meelo badan iyo dhakhtarro badan markaan aaday kadib aan u maleeyay inuu yahay waxyaalaha ay maaragtay soomaalidu badanaa ay shasheegaan ama dadka xasiinta ay dadka ku sameeyaan. Alxamdulillah, hadda waa laga caafimaaday, kaasaa fankay gaabis ku keenay. Maxaad ula jeedaa sidaa u fahna anigii taageerayaashaada bal noo yarjid? Horta ma rabin inaan arrinkaas aan cidna la wadaago, laakiin waan kula wadaagaya adiga Mushtaaq. Arrinkan maxaa la dhahaa, dhakhtarro badan markaan u tagnay waxaan ogaanay inuunan ahayn xanuun dhakhtar, inuunan ahayn dad xaasida oo macnaha dee aniga ka xun macnaha. Horta waan cusbaa aniga xilligaas fankan ku cusbaa, laakiin noloshayda isbeddel weyn baa maxaa la dhahay ku yimaaday. Sidaas darteeda dad badan oo aanan waxaa jira qof walbaba ama madaxweynaha haw ama shaqsi ugu hooseeya haw, dad baa noloshaada ka xun oo ku daba dhiganaya mar walba. Marka dad ayaa maxaan ku dhahay ka dambeeyay in macnaha ani aan masraxyada ka maqnaado, laakiin ayaga kama goodo inaan fanka ka baxo ee aniga iga goodaa inaan nolosheeda wadan waayana. Dee Rabbi subxaana watacaala mooyaane qof bilaadana igama maaragtay horistaagi karo, laakiin wixii macnaha la sameyn karay waa laygu sameeyey. Waanan cafinay alxamdulillah rabbilcaalamiin, waayo waan ka gudubnay. Markaan dhakhtaradii iyo dhakhtar kasta waan tegay, saad adii aad ila socotid maadaama aan dee famil nahay. Dhakhtaradii markaan kasoo wareegnay waxay arrintii waxay isugu soo biyooshubtay culimada. Culimaduna waxay cadeeyeen badiyaa inay yihiin macnaha wax la ii dhigay ee soomaalidu waxay u yaqaanaan sixirka. Alxamdulillah, maanta waan ka nabad qabaa. Dadkii sameeyeenna waan cafiyey. Bal iga waran qaliinkii, ma hadda see tahay caafimaadkaada? Qaliinkaas aan kale wuxuu ahaa qaliin yacni oo ilmaha macnaha ayaa laygu qalay. Haddana xaaladeeda caafimaad aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Waxaanu mahadcelinayaa Allah subxaana watacaala. Marka koowaad waxaanu mahadcelinayaa intii garab taagneyd oo dhan, ugu horeeyo odagayga iyo dhakhtariintii maxaa la dhahay iyo garab taagnaa ee darajaad hospital dhammaantood. Waanu mahadcelinayaa Dr. Khaalid Maxamed Kulli iyo carabiyadii magaceeda maqaane dhammaantood waan salaamayaa. Bal Istaahil, fankii hore iyo fanka hadda jiro maxay ku kala duwan yihiin? Fankii hore iyo fanka hadda way kala duwan yihiin, farqi weyn baana u dhexeeya. Fanka hore eriyadiisa horta ma gaadhno, fanaaniintana chansigaan haysano chansi ka fiican bay haysteen, oo waddan nabada oo maxaa la dhahay ayay haysteen iyo dowlad barwaaqaysan bay haysteen. Alxamdulillah, anakana nabad waan haysanaa, laakiin Ilaahay inuu naga soo badiyaan rajeynaynaa. Laakiin fanaaniinta hadda iyo fanaaniintii horta waxbaa la isku qaldaa. Fanaaniinta hadda iyo fanaaniintii hore labiska marka la eego, fanaaniintii hore naga qaqaawanaa, fanaaniinta hadda aad isku maqaawiyaan, taana in la eega u baahan tahay. Waxaa la dhahaa dhaqan xumo fanka lagu soo daray, kana lagu soo daray raabka iyo waxyaalahaas.
يعني fanaaniinta hadda iyo fanaaniintii hore aniga waxaan aaminsanahay in fanaaniintii hore ay isqaawin jireen anagana aanan aad isku qaawinin bal dhankii fanka hadan u soo gudagalayna sax haysahaada horta dhammaan anigu taageeraan ku ah lambo hadaan lambo ahayn lambo tuban ku jiraa haye dhammaantood waan wada taageeraa dhammaan haysahaada sax bal istaahilay taageerayaashaadan hadaa caawa soo fariisatay codka hadii macaana oo istaahil maxamed qaliif ahaa bisuu hayaan heestaas leedaa caawa soo qabo waa maasan tahay mushtaaq heesta aan caawaan aanu doori lahaa waa heestan aanigu ba jecelahay heestan aniguba aan dhegaysto laakiin codkay kuma dhegaysa waxaan ku dhegaystaa codka maryan mursan ciise bootan halka ma ka salaamaya maamada كان سلوچوغ نوايو كل قعال كيو عاشقيني كلابا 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 ميلا ويكارو كافتن كي شكذيني مركان سكو كلي آين كلابا ميلا ويكارو إن أصحابتو حالي هاي قدن بين إن شانل كان صوبوغ دا سبسكرايب سارا محال هاي waxyaa badan ba ma aragtay iska soo qashifmaya sida caawa buu xuso ay qashifmeen marka waxaan leeyahay channelka subscribe saara waana diniin mahadcelinayaa shacab weynaha soomaaliyeed waxaan leenahay channelka ama youtube-ka istaahil maxamed qaliif hadii la socdo boqoradda uu inka codsatay qof weyn baa soo fariistay caawa mas-uuliyad weyn ah haddii waxaan leeyahay channelka subscribe like iyo commentan qodxan insha allah waxyaalo badanna waad nagala socon doontaan waad mahadsantii dhammaantiin